waxaanu wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhowow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka oo xiliyadan oo kale aad inooga barateen inaad ka daawataan barta youtube-ka ee maracadda show qodobada maanta barnaamijka aan kugula wadaagi doonno waxaa ka mid noqon doona maxaa ka soo baxay kulankii dhex maray taliyaasha sirdoonnada soomaaliya iyo talyaaniga kaasi oo ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gudaha dalka etoobiya ra-iisul wasaaraha etoobiya oo ku dhawaaqay go-aan uga sii daraya dagaalada ka soconaya gobolka tigreega wararkii ugu dambeeyey sacuudiga uu ka soo horjeesta dhismayaasha israa'iil ay doonayso inay ka samaysato gudaha marinka khaza dowladda qatar oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan heshiiska israa'iil iyo wadamada kale ee carabta iyo wararka ugu dambeeya halkay ku sugayeen ciidanka dowladda etoobiya ee weerarka ku qaaday magaalada maqale ee caasimadda ismaamulka tigreega mar kale ku soo dhowow falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maracadda show waa hagaag daawaday weli barnaamijka ayaa daawanaysaan qaybaha hore inta aanan eegin waxaan markaan eegaynaa falanqayn guud ahaaneed oo dheer kuna saabsan dagaalka ka soconaya etoobiya ujeedada guud uu ka leeyahay ra-iisul wasaaraha etoobiya dr abiy axmed iyo saameynta soomaaliya iyo eritreya uu ku yeelan karaya dagaalkan gobolka geeska africa oo lagu tilmaamo wadamada soomaaliya jabuuti etoobiya iyo eritreya ama deegaan ahaan mararka qaar lagu qeexo dhulka ee soomaalida ay degta asal ahaan islamarkaana ah jasiiradlamood u dhexeeya badweynta hindiya iyo gacan ka cadmeed ayaa lagu tiriyaa meelaha ugu xasaradaha badan dunida maadaama ay ku taala meel juqraafi ahaan istaraatiiji ah oo barwaaqo ah balse dhanka kale colaado iyo abaare ay ragaadiyeen haddana hardan u ah quwadaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka wixii ka dambeeyey 2011 weeraradii safaaradda maraykanka ee kenya iyo tanzania iyo sanadkii 1998 weerarkii markabka dagaal ee maraykanka ee u s s cole ee xeebaha dalka yeman ee 2000 dhacay iyo sidoo kale qaraxyadii sebtembar 11-2011 dhacay oo ka dhacay new york iyo washington dowladda maraykanka waxay ballaarisay fahamkeeda gobolka geeska africa waxaana ay ku soo dartay wadamada kenya uganda suudan iyo koonfurta suudan islamarkaana xaruntooda ciidankii howlgallada africa ee loo yaqaan africom ayay u soo rartay gudaha dalka jabuuti haddaba warbixinteenna iyo falanqaynteenna maanta waxa ay ku saabsan tahay inaan si ballaaran aan u dul istaagno waxa ka soconaya gobolka geeska afrikada ballaaran ee aan soo xusnay waxaana bidhaamin doonaa isdul istaaga ku saabsan khataraha ugu culus ee wadamada gobolka soo wajihi doona xasaradaha hadda jira iyo sidoo kale sida ay u horumari karaan iyo saameynta taban iyo midda togan ee soomaaliya iyo soomaalidaba ay ku yeelan doonto mustaqbalka marka hore aan eegno dagaalada etoobiya oo abiy axmed uu kula galay tigreega inkastoo dagaalkaasi uu yahay dagaal u dhexeeya etoobiyaanka haddana waa dagaal si un u saameyn karaya dalka soomaaliya ujeedada qarsoon ee dagaalkaasi ayaa waxay tahay mashruuc abiy axmed ee ah confederationka midka loogu magacdaray ama isdhexgalka bulshada oo la doonayo in lagu mideeyo etoobiya iyo eritreya waxaana arrinta hoosta ka riixaya madaxweynaha dowladda eritreya asiyaasa fawarki waxaa mashruucani qayb ka ah soomaaliya oo hoggaankeeda mabda ahaan ee aqbasha mideynta wadamada soomaaliya etoobiya eritreya iyo jabuuti oo aana weli si uun aana ugu wada qancin mashruuca dr abiy axmed iyo aasiyas afowarki sidoo kale hoggaanka tigreega ayaa ka soo horjeestay iyagoo u arka abiy axmed inuu doonayo inuu isu caleemo saara boqorka etoobiya ee oromo meeshana laga saara tigreega oo awood ku leh dalka iyo amxaaro oo majaraha u soo haysa boqortooyada iyo xabashida ujeedka fog ee laga leeyahay mashruuca mideynta wadamada geeska africa waxay tahay in etoobiya ay ka baxda badla-aanta haysa oo ay ka faa'iidaysato badda baaxadda weyn ee soomaaliya oo heshiisyo muddo dheer laga saxiixa hoggaanka soomaalida iyo in aasiyas afwerka uu noqdo hoggaanka ama boqorka badda cas iyo marinka baabul mandab haddaba guusha abiy axmed ee dagaalka tigreega waxay ka dhigan tahay guusha mashruuca mideynta geeska africa oo sidoo kale wadamo shisheeye ay gadaal ka riixayaan aan eegna doorashada soomaaliya iyo saameynta ay yeelan karto waxaa aad u adag in la odoroso sida ay noqon karto siyaasadda guud ahaaneed ee dalka soomaaliya hoggaanka soomaaliya ayaa geed dheer iyo mid gaabanba waxay u fuulayaan sidii ay dib ay ugu soo noqon lahaayeen madaxtinimada dalka in awood lagu maqooniyo hannaanka doorashada ee soomaaliyana waxa ay qayb ka noqonaysaa cabashada mucaaradka oo dhagaha laga furaysta waxaana ay keeni karaysaa qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kale inaan guul laga gaarin doorashooyin soomaaliya ka dhaca xiisadda hadda ka taagan gobolka tigreega ayaa waxay noqonaysaa mid guul siyaasadeed u horseedi karaysa ra-iisul wasaaraha etoobiya dr abiy axmed haddii uu ku guulaysto in iyaga oo qanacsan awood ahaana liita uu tigreega uu meel saaro sababtoo ah waxaa meel maraya qorsho dowladda maraykanka iyo wadamada kale ee gobolka ay door weyn ay ku leeyihiin taasi oo ku aadan mideynta wadamada gobollada geeska africa iyada oo etoobiya ay doonayso inay ka faa'iidaysato fursado dhowr ah sidee ayaad u aragtaa arrintan macluumaadkan qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb markaan
waxaan eegi doonaa warbixinadeenna kale maracadasho ayaana weli daawanaysaa wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Tigreega naga soo gaaray ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka dawladda Itoobiya ay xalay weerar kale ay ka fuliyeen saldhigyada ciidamada Tigreega ay ku leeyihiin gudaha gobolka saraakiisha ciidanka dawladda Itoobiya oo warbaahinta la hadlayna dhankooda waxa ay sheegeen guulo la taaban kara inay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyay ciidamadooda ay ka sameeyeen gudaha gobolka ciidanka dawladda Itoobiya oo ka warhaya dhaqdhaqaaqyada gobolka ka soconaya iyo dowladoysyada military ay sameeyaan Suudaan iyo sidoo kale dawladda Masar ayaa dhankooda door adag waxay doonayaan inay ka ciyaaraan sidii ay gabi ahaanba isaga fogeyn lahaayeen in xubno basaasiin oo labadaasi dawladood ka socda ee gobolka u soo dusaan waxana taasi beddelkeeda ay bilaabeen howlgalada oo habeenkii hore ay ku duqeyeen magaalada Maqala iyo deegaanada kale ee ku dhow caasimadda ismaamulka Tigreega ciidamada Itoobiyaanka hadda waxay qarka u saaran yihiin inay gacanta ku dhigaan magaalada caasimadda waa Tigreega waana mid ay doonayso inay guulo kale u horseedo Itoobiya hadii ay ka guuleysato ciidankan oo markii hore isbidaya awood ballaaran qeyladaan xoogan ayaa ka soo yareysa saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka ah gaar ahaan kuwa Tigreega ee gobolka ka dagaalamaya bogagga xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaana lagu baahiyay saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiyaanka oo faahfaahin ka bixiya macluumaadyada la xiriira dagaalada gobolka ka soconaya waxaanay guulo la taaban kara ay sheegeen inay ka gaareen gudaha gobolka saraakiisha waxay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen xubno abaabul iyo weerar ka dhaca magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxa kale oo ay sheegeen inay qabteen hubkii ugu badnaa oo Tigreega ay adeegsadeen sanayeen sidoo kalena saacada gudahood ay ku soo afjeeri doonaan weerarada ka dhacay gudaha gobolka waxa kale oo saraakiisha ay sheegeen in ay ku sii siqiyaan oo ay ku dhow yihiin fariisimo ay ku sugeen ciidamadaasi sidoo kalena ay jiraan xubno ka tirsan kooxda Tigreega oo isu soo dhiibay waxyaabaha ka soo kordha macluumaadkeena kale ayaan ku eegayna marka laga reebo guulaha ay sheeganayaan saraakiisha ciidanka Itoobiya dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha dawladda Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa soo saaray qoraal si adag oo uga hadlay dagaalada ka soconaya waqooyiga Itoobiya Abiy wuxuu shacab ka qaaday inuu dhamaaday waqtigii loo qabtay inay isku soo dhiibaan maleeshiyaad uu sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka TPLF ee wali dagaalamaya muddada uu qabtay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ahay 3 maalin waxaana ay ku ekeed jalay waxa uu baaqiisa u ahaa inay si nabadgelyo isku soo dhiibaan ciidanka Tigreega waa dhamaaday muddadii loo qabtay inay isku soo dhiibaan maleeshiyaadka iyo ciidamada gaarka u tababaran ee TPLF ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Itoobiya sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu u mahadcelinayo dhammaan dadkii ka faa'iideystay fursadaas markaan aan eegno macluumaadka ku saabsan maxaa ka soo baxay kulankii dhexmaray saraakiisha sirdoonka Soomaaliya iyo Talyaaniga taliyaha guud ee ciidamada sirdoonka ee dawladda Talyaaniga ayaa shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kula kulmay taliyaha hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya Fahad Yaasin Haaji Daahir qoraal kooban oo ka soo baxay hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya iyo NASA ayaa lagu shaaciyay in kulanka labada mas'uul looga wada hadlay lagana wada arrinsada arrin dhowr ay ka mid tahay wada shaqeynta labada sirdoon ee Talyaaniga iyo Soomaaliya iyo sidii loo kordhin lahaa qoraalka ayaa lagu yiri sidan taliyaha sirdoonka ee Talyaaniga Master Caravelli ayaa booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho waxaana uu la kulmay agaasimaha hay'adda NASA Fahad Yaasin waxay ka wada hadlay sare u qaadida iyo xoojinta iskaashiga amni ee labada dhinac dawladda Talyaaniga ayaa saaxiib dhow la ah dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana kulanka uu ku soo aaday xilli ay soo dhowdahay doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ay ka dhacdo Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa la xiriir wanaagsan oo xagga siyaasadda iyo mashruucyada la xiriira waxaana Talyaaniga dhaqaale uu ku bixiyaa howlaha tababarada ciidamada xoogga dalka qaarkood waxaana ay arrinta sidoo kale ay qayb ka tahay dawladda Yurub oo taageero siiya barnaamijyada horumarinta laga fuliyo Soomaaliya talaabada kulanka cusub waxay uga dhigan tahay NISA inay dib ula laabanayso waayeheedii wanaagsanaa waxaana xuguhu ay sheegayaan inay horey u jireen xubno ka socda sirdoonada caalamka oo horey Muqdisho u yimid isla markaana la kulmay saraakiisha ugu sarreysa hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya xiriirka hay'adaha sirdoonada ee labada dal ayaana faahfaahin laga bixin waxaana soo baxay xog sheegaysa inay ka wada hadleen sidii lagu sii daayay haweeneeda u dhalatay dalka Talyaaniga oo dhawaan Al-Shabaab laga sii daayay taasi oo markii dambe ku laabatay dalkeeda shaacishayna inay qaadatay diinta Islaamka boqortooyada Sacuudiga waxay shalay oo talaado ahayd ay ku dhawaaqday inay walaac xoogan ay ka muujinayso qorshaha Israa'iil marka la doonayso in ku dhawaad 1,207 guri oo cusub ay kaga sameysato meel ku dhow magaalada Qudus waxaana lagu warramayaa taasi inay tahay in walaac xoogan Sacuudiga uu ka muujinayo wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Sacuudiga ayaana sheegtay in arrintaasi cambaareynaysa kana soo horjeeda dhaqaaqaasi oo dadka Falastiiniyiinta dhulkooda dhismo sharci darro ah looga dhisanayo
dowladda qatarna waxa ay ka hadashay xiriirada diblomaasiyadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyay dhexmaraya israa'iil iyo wadamada carabta kuwaasoo gabi ahaanba dhinaca iska dhigay cadowtooyadii kala dhexaysa yuhuudda wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda qatar sheekh maxamed bin cabdiraxmaan al thani ayaa sheegay in xiriirka dalalkaasi carbeed ay ka mid yihiin imaaraadka carabta baxrayn iyo suudaan ay god mugdiya ku sii ridayaan in la helo falastiiniyiin xor ah wasiirku wuxuu xusay in xiriirkaasi u majaxaabinaya dadaalada lagu doonayo in falastiin ay ku noqoto dal madax bannaan waxaana uu hoosta uga xariiqay in dalalkaasi u madax bannaan yihiin rabitaanadooda gaarka ah falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maracadasho waa nagintaa qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doona nabadgelyo